محمد بن عبد الرحمن الثاني وحو نقونا يا سركالكي وغو سرهي اي ششي اي بو غشاكو تاقا دالك افغانستان وحي كدن بي اي مركا اي داليبان لو ريك تي تلادا دالكاس وسير كاري مهد دي بادا اي قدر ايا بو غشا رسمي اي وغا بلابان تاي كابول عاصمة دا افغانستان وحو كلامو لا يلان يا سراكيش وغو سرهيسا داليبان اي مدح دا دولة دا عصوب اي دوان دالكاس لغا يقليلي وسير كاري مهد دي بادا اي قدر وحو لا كلمي مدحويني هوري افغانستان حميد كرساي iyo madaxii golaha dib u heshiisiinta ahana siyaasi mucaarad ah Abdulla Abdulla wuxuu ugu baaqay shacabka Afghanistan inay gacmaha isqabsadaan kuna midoobaan danahooda gudaha waa sida uu hadalka u dhigay Taliban waxay soo dhaweeyay taageerada qadar iyadoo uga mahad celisay isbarbartaaga ay u muujiyeen shacabka reer Afghanistan todobaatan iyo 500kiiba kharashaadka dawladda Afghanistan waxa bixin jiray dawladaha shisheeye haa ugu badnaado Mareykanku ee Taliban waxay wajahaysaa dhaqaale yaraan iyadoo Mareykanku uu joojiyay dhammaan kharashaadka tooska ugu tagi jiray Afghanistan hay'adda lacagta dunida ee IMF ayaa soo taagtay iyaduna ku dhawaad 500 milyan oo dollar ka Mareykanka oo miiska u saarnaa dawladda Afghanistan si ka duwan qadar waxay iyadu ballan qaaday inay taageero dhaqaale sii doonto Taliban qadar waxay ka mid ahayd dawladda kooban oo taageero siin jiray Taliban waxay marti gelisay xafiiska siyaasadeed ee Taliban oo sanado ka howlgalayay magaalada Doha ee caasimadda Qatar xilli fallaago kooxda looga arkayay gudaha Afghanistan iyo indhaha reer galbeedka labadaba taageerada Qatar ayaa u muuqata mid aan istaagin iyadoo mar kale diyaaradeeda Qatar Airways noqotay tii ugu horeysay ee ku laabata Afghanistan wixii ka dambeeyay bixitaanka ciidamada Mareykanka Khadar Heybe Saab TV qoonmaal Islaam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber